Macallinku waa tiirarka ugu muhiimsan ee asaasiga ah ay bulsho walba leedahay oo ay ku faanto. Maxaa yeelay macallinku waxa uu nufuusta ardayda ku talaalaa mafaahiim iyo afkaar kala duwan kuwaas oo horumarinaya bulshada ay ku dhex nool yihiin. Haddaba maxay tahay waajibaadka macallinka saaran ardaygiisa? Haddaba ku soo dhawaada daawadayaal 8 qodob oo aan kaga hadli doono oo aan ku faahfaahin doono waajibaadka macallinka saaran ardaygiisa. qodobka koowaad ilaalinta maslaxadda ardayga. Guusha macallinka iyo sumcadiisa waa mid looga qiyaas qaato qadarka faa'iido iyo nacfi ee uu macallinku u xaqiijiyay ardaydiisa. Sidaas awgeed macallinka waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo anfacidda ardaydiisa iyo u faa'iideyntooda oo uusan uga bakhaylin cilmi anfaci lahaa, waana inuu ku bixiyaa juhdi iyo dadaal si uu u kabo baahiyaha waxbarasho ee ardaydiisa haysata. qodobka labaad ku dhiirigelinta waxbarashada. way kala duwan tahay duruufaha bulsho, dhaqan iyo maadi ee uu ardaygu ku nool yahay. qaarkood waxay dhiirigelin si toos ah iyo si aan toos ahayn uga helaan bulshada, gaar ahaan ehelkooda iyo asxaabtooda, kuwaas oo ku dhiirigelinaya inay waxbarashadooda sii wataan, halka ay qaarkood duruufo jira awgood aysan dhiirigelin u helin, sida inaysan la nooleen waalidkood oo kale oo aysan waalidkood wax dhiirigelin ka helin, ama xiriirka ay qoyskooda la leeyihiin oo aan wanaagsanayn, ama waalidkood aan aqoon-yahan ahayn iyo bulshada ay ku nool yihiinba, ama in qoyskoodu uu la dhacayo faqri oo waalidkood ku mashquulsan yahay u soo dhicinta nolol maalmeedka. duruufahaas oo kale waxaa macallinka laga rabaa inuu u istaago dowrkii tarbiyeen oo uu ardadaas dhiirigeliyo si ay waxbarashadooda u sii wataan. qodobka saddexaad noocyeynta hababka waxbarista. joogteynta macallinka hal qaab oo uu ardayda wax ugu dhigayo waxay caajis ku keenaysaa ardayda, maxaa yeelay naftu waxay jeceshahay waxyaalaha kala duwan. sidaas darteed waa in macallinku ardayda uu habab kala gedisan u maraa waxbaristooda, sida mararka qaarkood in uu soo qaato sheekooyin iyo qisooyin oo micno weyn ku fadhiya, kuwaasoo ardayga tusaaleyn weyn ugu sameynayo, ama samaynta tijaabooyin uu ardaygu wax badan ku fahmi karo. hababkani waxay sahlaysaa in ay ardayga xogta maskaxdiisa gasho. sidaas darteed waxaa macallimiinta kula talin lahaa in ay sameeyaan habab kala duwan ay u mari karaan ardayda waxbaristooda, sababtoo ah waxaa ogsoonahay inay nafuhu ama qofka bini'aadamka naftiisa ay ka caajiso hal shay haddii si joogtaa maalin walba u qabato, maalin walba in xiisad la soo xaadiro oo cashar la dhigto, taasi kaliya wax noqon kadhaa mid arday ku caajiso. mararka qaarkood in loo sameeyaa ilmaha yarka markay yihiin sheekooyin iyo qisooyin maskaxdooda wax badan kusoo kordhinaya, ay khibrad iyo xirfad badan ka qaadan karaan. sidoo kale in la sameeyo tijaabooyin fiican in loo sameeyo, kuwaasa maskaxda bini'aadamka ilmaha yarka xasuustooda aan ka go'in, kuwaas waxay yihiin kuwa ugu muhiimsan. qodobka afaraad jeclaysiinta akhrinta iyo baaritaanka cilmiga. waxaa ugu wanaagsan ee macallinku ku talaalo nafta ardaydiisa waa inuu jeclaysiiyo akhrinta iyo sida loo baaro cilmiga, sababtoo ah macallinka iyo ardaygu mar walba islama joogaan. haddaba macallinka waxaa saaran inuu ardayga ku barbaariyo jacaylka akhrinta, kuna hago in ay wax akhriyaan waxna baaraan, una sameeyo tartamo ka yeelaya ardayda in ay ku tartamaan oo ku baryatamaan wax akhrinta. qodobka shanaad oo ka mid ah xuquuqda uu ardaygu ku leeyahay macallinkiisa waxaa weeye u dulqaadashada waxbaristooda iyo wax fahansiintooda. macallinku waa rabeeyaha jiilal fara badan, waana inuu u dulqaataa waxbaristooda kana taxadaro inuu ardayga ku sifeeyo damiir iyo mid aan fahmad lahayn. macallinka guulaystay waa kan ardaydiisa kula hadla hadba inta uu fahankooda iyo caqligooda gaarsiisan yahay, oo aan ku khasbin waxaysan awoodayn inay fahmaan. qodobka lixaad ilaalinta waqtiga casharka iyo xiisadaha. waqtiga casharka iyo xiisaduhu waa xaq uu ardaygu ku leeyahay macallinkiisa,
waana in uusan macallinku fuudaysan xaqaas oo uusan dayacin sida in uu macallinku soo dibdhaco kale ama uu maqnaado bilaa sabab umana banaana macallinka in waqtiga xiisadaha uu ku dayaco arrimo khaas ah sida waraaqo la saxiixayo oo kale aqrinta kitaabo ama la sheekaysiga macallimiinta kale ama inuu xiisadaha kaga tago si uu telefoonka qof kula hadlo iyo wixii la mid ah xuquuqdaas waxay noqonaysaa haddii uu saa macallinku la dhaqmo inay tahay xuquuqdii ardayga uu macallinku dayacay waana arrinta ugu muhiimsan ee ardaygu iskuulka u yimaado ama dugsi u yimaado waana tan ugu muhiimsan in ardayga xuquuqdiisa loo ilaaliyo ah ilaalinta waqtiga casharka uu qaadan lahaa iyo xiisadihiiba qodobka 7 qadarinta fikradaha ardayda ra'yiga ardayga mar walba ma aha mid toosan laakiin muhiimadu waa inuu ardaygu cabiraa ra'yigiisa soona saaro waxa naftiisu qarinayso macallinkuna waa inuu u muujiyaa ixtiraam aaraada iyo fikradaha ardayda oo hadday saxsan yihiin uu ku ammaano kuna dhiirigeliyo haddiise ay aaraadoodu khaldan tahay waa inuu saxo isagoo aan canaanan ama aan durin ra'yigooda taasna waxay keenaysaa in ay ardaydu khaladkooda si fudud ku gartaan hadhowna ay dib ka saxaan qodobka 8 ee aan ku soo gabagabeynayo waa u sinaanta ardayda ama u cadaalad fariida ardayda marka hore waxaan rabaa inaan xasuusiyo in xaq uu ardaygu ku leeyahay macallinkiisu ay tahay xaq fara badan laakiin waxaan filayaa inaan soo qaatay 8 qodob oo aan filayay in ay tahay 8 qodob ee ugu muhiimsan qodobka 8 ah u sinaanta ardayda waxaan ogsoonahay in indhaha ardaydu ay ku mashquulsan yihiin qaabka uu macallinku u dhaqmayo arrintan awgeed macallinka waxaa laga rabaa inay ardaydu u wada sinaato oo uusan ardayna arday kale kaga iilan oo uu dhammaantood si siman ula macaamilo hadday noqoto tixgelinta uu muujinayo su'aalaha ay weydiinayaan ardayda su'aashaas ha noqoto su'aal ay weydiisay gabar ama su'aal uu weydiiyey wiil ama su'aal uu weydiiyey ilmo yar ama mid weynba sidoo kale waxaa muhiim ah in xagga sixitaanka imtixaanka uu cadaalad ka muujiyo sababtoo ah waa xaq u muhiimsan ee ardaygu leeyahay